markaa weynaatid markaa iskool dhamaysid maxaa samaynaysaa? Iyo jaamacad markaa ka baxdid maxaa jeceshaa inaad noqoto? Doktorad. Yaa? Doktorad. Waa dhibane Najma Cabduqaadir oo ah 12 sano jir horaantii bisha lagu geystay kufsi wadareed magaalada Burjilna ee gobolka Nugaal oo iminka sariir u saaran falka kufsiga ee loo geystay. Waana gabar agoon oo ku haminaysa inay mar un riyadeedu ay noqoto dhakhtarad dadka daweysa, balse haatan waxay sariir ay u saaran tahay dhibaatada kufsiga ee loo geystay. Waxaana la jooga ehladeeda gaar ahaan 2 gabar oo la dhashay. Markii aan gudaha u sii galay qolka ay jiiftay waxaa ka muuqatay walwal iyo argagax. Waxaana iyadoo qeelinaysa ay ku dhawaaqday yaan la idurin, waxaan u sheegay inaan ahayn dhakhtarkii wax duraya, aan ahay qof soo booqday. Markiiba waxaa la ii ogolaaday inaan xaaladeeda aan waraysi ku saabsan aan qaado. Walaasheed oo isku hooyo yihiin balse iga codsatay magaceedii wejigeeda inaan saxaafad aan u adeegsanin ayaa iga warantay xaaladda Najmo sida iminka ay tahay. Anagu kumaana ogeyn xanuunkan oo waxa loogu soo qaaday boosaso, xanuun iska caadi, hadda ka hor garowga loo keenay, balse hadda waxaa xaqiijisay dhakhaatiirta in ay sheegay xanuunkaa jiro, misena gabadhi waxaa lagu sameeyey xogaa nadiifin in lasoo nadiifiyey. Haddana aada u xanuunsan tahay, u jeedaan isbitaalkan saafi galab maalinta joogto galabta. Marka Najmo xaaladeeda allaha waa saqiri kara, ilaahay bana caafimaad sii kara. Sidoo kale waxaan weydiiyey sida loo ogaaday falka kufsiga ee loo geystay gabadha yar. Bismillah, waxaa loo ogaaday dhakhaatiirta ayaa baaritaan marka lagu sameeyey baa la ogaaday, oo sabtidii markii saa loo keenay jimcaha la keenay, sabtidii baa dhakhtarka la geeyey. Gabadha waxay tiri waan xanuunsanayaa, nabaraad baad iga soo baxay, kadib waa la ogaaday. Marka la ogaadayna dee iisheeg waxaa dhacday in arrinta la sheego oo iisheeg lagu sameeyo nadiifintan oo isbitaalka. Gabadha in kufsi loo geystay miya ma la ogaa markii Burjilna ay joogtay? Oo waxaa sheegtay in xanuun inuu dareemaysay gabadha? May, wax qof ogaa ma jirin, wax lagu ogaana ma jirin. Meeshaana looga warhelay, meeshaana waxaa loogu soo qaaday in xanuunkii garowga hadda ka hor intay xanuunsatay bisha koowaad la keenay, ilkay wax infection iyo xasilaga daadaawo dib aan celiyey. Misana marka meeshaan la keenay xanuunka inuu kusoo laabtay camal baa loo keenay. Waa gartay marka goobta xagee ahayd marka? Ma guriga mise iskuul? May, guriga ahayd, se noo sheegtay. Marka goorma iyadu idiin sheegtay? Maalintii nadiifinta la gelinayay, maalintii ka horreysay noo sheegtay. Alla waa naga diiday inay noo sheegto. Inta ka horeysa dhan waa idinka qarinaysa miya? Haa, waa noo sheegtay inay 3 nin niman ku ahaayeen. Sababta ay u qarisay waxay tiri hooyadii baan ka baqaayay. Cidda kale tuuray bay ula soo bixin nimanku, waxay kudheheen carna sheeg, haddaana sheegta waa ku dilanaa. Ciladaasna way jadhay, maamadana waa ka baqay bay tiri. Waa gartay marka waxaa sheegtay marka in xaaladaas ay qarinaysay. Marka wax xanuun ah miyaa jiray oo ay dareemaysay? Haa, xanuun waa jira. Xanuunka waa lagu fahmay ba lama fahmeen. Dhanka kaadida iska xoogaa iska caadi weeye, laakiin iyadaba meesha wax way gaareen, way ka xanuunsanaysaa, mana farisa ka dhahadan. Waa gartay marka dhakhtarkii markii baaritaanku uu soo bandhigay kadib ba iyadu sheegtay miya in arrintaay maalintii ka hor? Maalin ka hor bay sheegtay, subaxa u kaxaynanay meesha nadiifinta bay noo sheegtay. Najmo ayaa markii aan la hadlayay waxa ay u muuqatay mid weli saameyn uu ku yeeshay nolosheeda kufsiga. Waxaana jira qaliin lagu sameeyey mid ka mid ah cisbitaalada magaalada Boosaaso. Waxaana ehelkeedii dhakhtarka cisbitaalka kale haatan la jiifiyay ii sheegeen in qaliinkaas uu ahaa mid aan lagu guuleysan, ayna jiraan dhaawac soo gaaray xididada qayb ka mid a, iyadoo dhakhtarka goobta la dhigay uu ii sheegay in xaaladeedu ay tahay mid aan waxba aysan ka qaban karin. Najma waxaa sidoo kale ay ahayd gabar waalidkeed caawisa, marna barata qur-aan iyo dugsi oo ay ka ahayd fasalka 2aad, iyo qur-aanka oo ay ka dhiganaysay juska 3aad ee qur-aanka kariimka. Haddaba kufsiga Najmo waxa uu qayb ka yahay taxanayaal kufsiga oo ka dhacay Puntland 2 bilood ee lasoo dhaafay. Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Dhaqancelinta Puntland wasiirkeedu aan weydiiyey kufsiyada sii badanaya iyo waxa ay ka qabanayaan kiisaska uu ka mid yahay Najmo, Caashi Ilyaas, iyo falal kale oo ka dhacay Garowe ayaa iigu jawaabay sidan. Kusa waxaa weeye in sharciga la keeno arrintaasi. Waxay leeyihiin xaqaabta ay leeyihiin ay mukeysteyna la mariyo, wax kale oo ka furani ma jirto. Si loo soo aftaro xaqaabta ay leeyihiin inay marto weeye oo
تكاليفها وحوى يعني وحوى مبلغ إن لما سيوه أذيع أنا كنت على الصمين أنا كعدالة ها وحوى يعني دكتي بنتي عن جلي إن أنا عدالة دخور كنه وأنا دخور كنه يا عدالة لكن سوى كم شهور ديا وحاس يلاقي في شغل هوايا waagarta marka kufsiye badan oo hore u dhacay waxay ku dhamaadeen in wada hadal dhexmaray odayaasha labada dhaqa odayaasha beelaha ee gabadha kufsiga loo geystay iyo dadka geysta halkaas in odayaashu lacag ay ku kala qaataan gabadhaas xuquuqdna aanay helin halkaas ay ku tokornaato oo dhibaatooyinkeedii xaaladeeda aan hoos loo eegin marka maxay arintaas kaga duwanaan doota kiisaskan hadda dhacay arinta waxa ka dhacay inta waxa ku jiray yar oo arimahaasi iska dhaqanka lagu xalin jiray waxa inaan joojinayo ma aha ma ka hortagayo kursiga inuu istaago waxa kale ee kursiga hor istaajinaya waxa weeye oo gabdhaheena badbaadinaya in qaab xanuun badan ay helaan dadkii waxan geystay odayaasha dhaqankana way ka wartoonayaan hore hadda u dhaxdeena ma dhex doonto insha Allah arintaasi wax kasta ay ku kacayso waxa weeyaan dowladdu diyaar baa u tahay inay ka hortagto inaan wax dhaqana ama xeer ama qabiil odayaal isu tagay ama magaalo kala qaatay inaan lagu xalin dadkuna waa inay fahmaaniin xoolo la kala qaatay gabar la ku soo xoolo la qaatay kursiga ma yareynayso waa badinaysa waxa kale oo dhici kara sida wax isgelinta ku ah oo joojin kara kursiga waxa weeyaan qofka saa qaabka uu mutaysan ama siyo sababtoo ah waxa uu saaray cadaaladna waxa weeyaan magaalada dadka dambiga galay shaqada horkeena waa horkeenay nagaan khaas ahaan gaar ahaan gudaha Soomaaliya inay faanto kusiga kaliya waxa lagu wadaa kara inay tahay dadkii ku sii deeyso hadalka ilaahay la muusiyo waana martiina inaad jaalayno dowladdu waa ka doonta hadalkaas marka weynaatid marka iskool dhameysid maxaa sameynaysaa ee jaamacad marka ka baxay maxaa jacaysan aan noqoto doktorad ya doktorad waa dibanay najma abduqadir oo ah 12 sano jir horaantii bisha lagu geystay kufsi wadareed magaalada burtilna ee gobolka nugaalo imika sariir u saaran falka kufsiga ee loo geystay waana gabar agoon oo ku haminaysa in mar un riyadeedu ay noqoto dhaqtarad dadka daweysa balse haatan waxay sariir ay u saaran tahay dhibaatooyinka kufsiga ee loo geystay waxna la jooga ehladeeda gaar ahaan laba gabar oo la dhashay markii aan gudaha u sii galay qolka ay jiiftay waxa ka muuqatay walwal iyo agagax waxna iyadoo qeelinaysa ku dhawaaqday yaan la idurin waxan u sheegay inaan ahayn dhaqtarkii wax duray aan ahay qof soo booqday markiiba waxa la ii ogolaaday inaan xaaladeeda aan waraysi ku saabsan aan qaado walaashay oo isku hooyihiin balse iga cusatay magaceeda iyo wajigeeda inaan saxaafad aan u adeegsanin ayaa iga warantay xaaladda najmo sida imika ay tahay anoo kumaan ogeyn xanuunkan oo waxa loogu soo qaaday boosaso xanuun iska caadi hadda ka hor garow loo keenay balse hadda waxa xaqiiqsay dhakhaatiirta in ay sheegay xanuunka jiro misana gabadhu waxa lagu sameeyay xogaa nadiifin in la soo nadiifiyay haddana aad u xanuunsantahay u jeedaan isbitaalka saafi galab maanta joogto galabta marka najma xaaladeeda Allaah waa saqir kara Ilaahay bana caafimaad si kara sidoo kale waxaan weydiiyey sida loo ogaaday falka kufsiga ee loo geystay gabadha yar bismillaah waxa loo ogaaday dhakhaatiirta ayaa baaritaan markii lagu sameeyay baan ogaaday oo sabtidii markii saa loo kanjama cala keenay sabtidii baa dhakhtarka la geeyay gabadha waxay tiri waan xanuunsanahay nabarad badiga soo baxay kadib waa loo ogaaday marka la ogaadeen dee isha waxa dhacday in arintu la sheego oo isha lagu sameeyay nadiifintan oo isbitaalka marka gabadha in kufsi loo geystay miya ma la ogaa markay bartilay ay joogtay oo waxa sheegtay in xanuun inuu dareemayso gabadha may wax qof ogaa ma jirin wax lagu ogaan ma jirin meeshaana looga warhelay meeshaana waxa lagu soo qaaday in xanuunka garowga hadda ka hor intay xanuunsato bisha koowaad la keenay ilkay wax infection yahay xilliga daawada dib aan celiyay misana marka meeshaan la keenay xanuunka inuu ku soo laabtay amal baa loo keenay waa gartay marka goobta xagee ahayd marka ma guriga mise iskuul ma guriga ahayd sano shaqtay marka goorma iyadu idin sheegtay maalintii nadiifinta la gelinayay maalintii ka horaysay noo sheegtay alwaan naga diiday inaan noo sheegto inta ka horeysa dhan waa idinka qarinaysa miya ha waa noo sheegtay inay saddex nin niman ku ahaayeen sababta ay u qarisay waxay tiri hooyadii baan ka baqayay cid kale tuuray bay la soo bixin nimanku waxay bilaheen carna sheegtaan sheegtay ku dilanaa ciladaasna way jadhay maamadana waa ka baqay bay tiri waa gartay marka waxa sheegtay marka in xaaladdaas ay qarinaysay marka wax xanuun ah miya jiray oo ay dareemaysay
حنون وجره حنون كا لو فهمي بل ما فهمين لك كاذيدا اسكو حقا اسكو عادي وي لكن يذوب مشو وحوي قارين ويتحنوا شنصا ما نفرسه كده هذا واغرت مركا دكتورك مركي باريتانكو سو بندي كدي ايادو شيكت ميا ان ارينتا اي ما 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 انت كهر ما ان كهر بشيكتي صبحا او كحينا ان ميش نظيفينتا بينو شيكتي نجمو ايا مركي ان لهديه وها اي موقتي ميد ولي سامين او كو ييشاي نولشيدا كوفسيغا وحنا جرا قالين لوو سميه ميد كميد عيسبيتالدا مغالدا بوساسو وحنا اهلكيدي دكتورك عيسبيتال كلي هاتن لجيفيه اي شيغان in qalinkaas uu ahaa mid aan lagu guuleysan inay jiraan dhaawac soo gaaray xididada qayb kamida iyadoo dhaqtarka goobta la dhigay uu ii sheegay in xaaladeedu ay tahay mid aan waxba la aysan ka qaban karin najma waxa sidoo kale ay ahayd gabar waalidkeed caawisa marna barata quraan iyo dugsi oo ay ka ahayd fasalka labaad iyo quraanka oo ay ka dhiganeysay juska saddexaad ee quraanka kariimka hadaba kufsiga najmo waxa uu qayb ka yahay taxniyaal kufsi oo ka dhacay puntland labadii bilood ee la soo dhaafay wasaaradda cadaaladda arrimaha diinta iyo dhaqan celinta Puntland wasiirkeedu aan weydiyay kufsiyada sii badanaya iyo waxa ay ka qabanayaan kiisaska uu ka mid yahay Najmo Caashi Ilyaas iyo falal kale oo ka dhacay Garoowe ayaa igu jawaabay sidan waxaan qabanayaa in socodka horkeeno arintaas waxa ay leeyahay xaqiiqda ay leeyahay inay ay mukeysteen la mariyo wax kale oo ka furan ma jirto si loo soo saaro adaabta ay leeyihiin inay marto weeye oo dhaqaal weliba waxa weeyaan aad u xaban badan in la marsiyo weeye haddii aan arrintaa la samayn annaga ka cadaalad ahaan waxa weeyaan dadkii dambigan galay inaanu cadaaladda horkeenno waana la horkeenayaa haddii aan laynolaakiin soo qabashadooda iyo waxaas iyo laarihii ku shaqala hawaya waa garta marka kufsiyo badan oo hore u dhacay waxay ku dhamaadeen in wada hadal dhexmaray odayaasha labada dhaqa odayaasha beelaha ee gabadha kufsiga loo geystay iyo dadka geysta halkaas in odayaashu lacag ay ku kala qaataan gabadhaas xuquuqdna aanay helin halkaas ay ku tokornaato oo dhibaatooyinkeedii xaaladeeda aan hoos loo eegin marka maxay arintaas kaga duwanaan doontaa kiisaskan hadda dhacay arinta kooda dadka waxa ku wax jiray weeyaro arimahaasi iska dhaqanka lagu xalin jiray waxa inaan soo jiraya ma aha ma ka hortagaya kursiga inuu istaago waxa kale kursiga hor istaajinaya istaajinaya waxa weeye oo gabdhaheena badbaadinaya in qaab xanuun balan ay helaan in dadku waxaan geystay odayaasha dhaqankana way ka wartoonayaan horey hadda u dhaxdeena ma dhici doonto insha allah arintaasi wax kastoo ay ku kacayso waxa weeyaan dowladdu diyaar baa u tahay inay ka hortagto inaan wax dhaqan ah ama wax sheer ama qabiil odayaal isu tagay ama magaca kala qaatay inaan lagu xalin dadkuna waa inay fahmaaniin xoola la kala qaatay gabar la kusoo xoola laga qaatay kursiga ma yaraynaysa waa badinaysa waxa kale hadii karaysida wax afsigelinta ku ah oo joojin kara kursiga waxa weeyaan qofka qaabka uu mukaysaha marsiyo kawaadi lahaan wa saara cadaaladna waxa weeyaanaga dadkii dambiga galay shaqiga horkeenna waan horkeenaynagaan khaas ahaan gaar ahaan guud ahaan soomaaliya inay fahanto kursiga kaliya waxa lagu hortagi karaa inay tahay dadkii ku sii geysto hadabka ilaahay la masiyo waana masiinayna cadaaladna dowladdu waa ka dhawantaa